qaabiyeen culimaadiin ka degmada Caabudwaaq sanad walbana Caabudwaaq lagu qabto 17ka bisha Ramadaan ayaa ku saabsanayd xuska maalinkii ay guuleysteen muslimiinta ee dagaalkii Badar sidoo kale lagu duceynayaa askartii Ahlusunna wal Jamaa'a uga dhintay dagaalkii ururka Al-Shabaab ay kula galeen gobolka Galgaduud waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimaadiin ka degmada Caabudwaaq odayaal dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada qaar ka mid ah culimaadiinkii ka qayb galay munaasabada ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta dagaalkii Badar iyaguna bulshada Caabudwaaq ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda ciidankana ay la shaqeeyaan maanta waa yoom qaali ah waa maalin aad u qiimo badan waa maalinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinkiisa ilaahay cizeeyay subhaanahu wa ta'aala inaan marka maalinkaas aan muujino oo saxaabatu rasuulillaahi maalinkay guuleysteen oo gaalada ay ka guuleysteen oo dagaalkii badal saxaabada ayagoo ducafa ah oo gaalada ay daciifsatay ilaahay awooda siiyay weeye waa inaan ku faraxnaa qof kasta oo diinka islaamka uu intisaaba waa inay maalinta qiimo ku lahaataa waa maalinkii nabigeena farax gelisay adigana waa inuu ku farax gelisaa ilaahay subhaanahu wa ta'aala qalbigeena wanaag ka geliyo sidaad ogtihiin maanta waxaan joognaa 17kii bishii ramadaan ayaan joognaa oo maalin talaada ah maanta oo kale oo bisha ramadaan 17ka ay tahay waa maalintii ay guuleysteen asxaabtii nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo gaalada ay ka guuleysteen weeye wuuna dhacay dagaalkii la oran jiray waqcatu badar dagaalka badar wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad maaratay muslimiinta guul weyn ay u soo hoyatay muslimiinta tiradooda waxaa lagu sheegay 312 inay ahaayeen gaaladana waxaa lagu sheegay inay 1000 ka badnaayeen waxaana ilaahay subxaanahu wa ta'aala guusha ilaahay iyo aqlabiyadda uu ku siiyay nasriga ilaahay iyo gargaarka ilaahay oo ahaa macal muslimiina muslimiinta macooda waxaa xataa la sheegay dagaalkaas badar in ay ka qayb qaateen malaa'ig oo xaq ilaahay laga soo diray ilaa 1000 oo malag ayaa ka qayb galay dagaalka badar qofka muslimka markuu damcaa la yiri gaalka inuu seefta ku dhufto waxaa ka hormaraysay baa la yiri malaga seeftiisa ayaa ka hormaraysay markaas waxaa la arkay gaalka surtiisa oo halkaas oo kale yaala malaa'igtaas ilaahay subxaanahu wa ta'aala gurmadka uu soo dirayna way fara badnaayeen 3000 oo malag ilaa 5000 oo malag namar baa la soo diray 3000 namar baa la soo diray maalin waxay ahayd aad iyo aad maarata muslimiintu guul weyn ay u soo hoyatay gaaladiina jab iyo hasiimo iyo dhibaato iyo burbur ay u soo hoyatay maalintaas marka sideeda waa maalin u baahan in la weyneeyo in la tacdiimiyo in la xuso in maaragtay waxa la yiraahdo muslimiinta loo sheego in caruurta aan ku abaabino in dadka maarta waayeelka la baro caruurta in la baro maalinta muslimiintu ay guuleysteen gaaladuna ay jabeen maalinta ay tahay taariikhda hijrigana markii la yiraahdo waxay ahayd baale sanadkii labaad bay ahayd oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu maka ka hijrooday oo madiina uu hijrooday sanadkii koowaad maahana sanadkii labaad ayay ahayd baale maalintaas dagaalkii badar uu dhacayo marka maalin aad iyo aad u karaaman badan bay ahayd sidoo kale waxaa lagu beega maalintaas waqcatu badar la yiraahdo oo 17ka ramadaan ah xuskii la xusahayay dadkii shuhadada ahaa khawaarijta dagaalkoodii ku shahiidoobay oo ku dhintay gobolada dhexe waxaad ogtihiin sanadkii 2008 markay ahayd ayaa dagaalkii gobolada dhexe oo u dhexeeyey khawaarijta iyo shucuubta ku nool gobolada dhexe hadday yihiin odayaal hadday yihiin dhalinyaro hadday yihiin ganacsato hadday yihiin hooyooyin dadkii shacabka ahaa oo ku noolaa gobolada dhexe oo ay hogaaminayaan culimaadiinka Ahlusunna wal Jamaa'a iyo nimanka la yiraahdo khawaarijta ama alqaacidada la yiraahdo Al-Shabaab dagaalkii dhex maray wuxuu bilowday 2008 waa muddo hadda laga joogo ilaa iyo 14 sano dagaalkaasu markii uu bilowday ujeedka ayaga khawaarijta wuxuu ahaa inay gobolada dhexe ay qabsadaan
dadkana ay ayagu xukumaan oo ay ku soo rogaan xukun ayaga jeebkooda ah ayaa hadafkooda iyo mabda'ooda u ahaa arintaas marka waxa ka dhiidhiyay dadkii shucuubta ahaa ama shacabkii ku noolaa gobolada dhexe oo culimaawdiinka al-sunna wal-jamaaca ay hoggaaminayaan ayaa hawsha ka dhiidhiyay ka istaagay waxayna go'aansadeen inay iska difaacaan cadowga khawaarijta ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku guuleeyey waa iska difaaceen rag fara badan ayaa ku shahiidoobay dagaalkaas oo maaragtay ka soo jeeda gobolada dhexe ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa jannadiisa jannatul firdowsaha ilaahay inuu geliyo ciidamada ammaanka ka shaqaynayana inaan la shaqayno oo wax walba ay oo dhibo aan aragno aan idhaahno waatan dad kala nooma imaan waa wiilashanadii waxa dhibka degmada ka geysanayo wiilashanadana annaga ayaa qabsan karna waa inaanan dulmiga ka qabannaa oo walaalahood ay dilayaan waxa weye waa garabkoodii oo meesha ka baxaya dad wax magarata iyo cabtooy ayaa waxyaalahan ka dambeeya dadku waa wada wanaagsan yahay ayagana inaan aan iska wacyigelinno bulshada oo aan la shaqayno ciidamada ammaanka والعجم محمد خير ما يمشي على قدمي محمد بسيط المعروف جامعه محمد صاحب الإحسان والكرم قال إله دله مسلم كإله قوه raawada qilaahu masalixadooda iyo dantooda ilaahu tus ilaahu amnigooda iyo nabadgelyadooda hagaaji wixii dulmi wada dulmiga ilaahu ka qabo